بسم الله الرحمن الرحيم جورين وحن سلامة يا سراج كيشة دربها يجا تاجن بوليسكا قل مدوك أسبوع كهر سلي كان أيام صوب وغضي وحن أكو أركي جديد يري أدو بحسن جديد كنا وأجب كالغوص وأمن جا عاصمة دين وحي متقل نيسا على مسار أدو بلارن أمن جيسنا وحل راين أدو سي أدو لصو sida daraadeed ciidamada booliska galmudug waxaan maanta ku wareejinayaa laba gaadiid ah noocan Toyota Cabdi Balaayash loo yaqaan ee amniga magaalada lagu sugo gaadiidkan masuuliyadiisa waxay hadda saaran tahay booliska waxa la rabaa in la xabdiyo shaqadii loogu talagalay in lagu qabto marka waxaan ku wareejinayaa taliyaha booliska galmudug igala wareeg labadaan fure caasimada amnigeedu waa noo muhiim dhawaan caasimadda waxaa ku soo wajahan boqolaal qof oo Soomaaliyeed oo qiimo badan qofba qofku ka darajo sareeyo ayaan ku casuunnay inay nagala qayb qaataan caleema saarka ka dhacay magaalada Dhuusamareeb mas'uuliyad gaar ah ayaa naga saaran inaan mataqaanaa martida noo imaanaysa amnigooda sugno waxaan rabaa in boolisku laba kacleyn sameeyo si aan uga soo baxno mas'uuliyaddaas dadka badan ee noo imaanaya inay arki doonaan insha Allah wax qabadka iyo mardalka ciidanka booliska galmudug baawur insha Allah taala baawurtaasna aad iyo aad ayaan u faraxsanahay waxaanan u isticmaali doonaa sidii saxda ahayd ee lagu talagalay aad iyo aad u mahadsanahay.